saalihi ugu dambeeyay baraha xiriirka bulshada waxa hadal hayn ka dhaliyay muqaalkan waa shalay galabnimadkii oo roob ka daay magaalada Hargeysa kaas oo dooxana u marayay daad muqaalkani waxa uu muujinayaa darawal watay gaari baroob uga saa oo siday ilaa 6 caruur ah oo ka yimaaday dugsi kaas oo si mas'uuliyad darro ah u soo mariyay dooxa oo daad ku marayo halkaas oo ay caruurtuna khatar ku gashay halisna ay galeen nafahoodu inkasta oo ay dadkii goobta joogay u gurmadeen caruurta oo ay badbaadiyeen hadana waa halis mar walba soo noqota welina aan loo helin xal aan ahayn in lagu wacyigeliyo bulshada iyo gaadiidku in ay ka joogaan dooxu marka uu biyuhu marayaan taas oo hakad gelisay isku socodka gaadiidka ee magaalada waxaa marar badan la arkay in darawalada gaadiidku aysan mas'uuliyad iska saarin dadka ay sidaan taas oo ay khatar ku geliyeen marar badan dooxan oo daad ku maray falcelinta ka dhalatay muuqaalkan oo baraha xiriirka bulshada qabsatay dadku waxay ku andacoonayaan in uu darawalkani sameeyey mas'uuliyad darro aad u weyn ay tahayna in si degdeg ah loo horkeeno sharciga kuwa kale waxay ku doodayaan in lagala laabto liisanka halka kuwa kalena ay xukuumadda ku dhaliilayaan inay ku fashilantay wax ka qabashada dooxan oo marar badan halis geliyay nafaha dadka banana bay waxay ku sahlaysaa in ehelkaaga uu jooga Soomaaliya, Somaliland, Ethiopia, Kenya, Sudan, Sudan to Koonfureed, Djibouti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Mareykanka, la soo deg application-ka banana bay adiga oo kala soo degaya Play Store-ka ama App Store-ka. Si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EFC Plus, M-Pesa, SAD, Sahal, T-Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa ku soo kordhiyay xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 200 kiiba ah.